madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa daafuray hanaanka adeega daadejinta dowladda hoose oo ay hirgelinayso wasaaradda arrimaha gudaha federaaleynta iyo dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in barnaamijkan uu ahmiyad weyn u leeyahay bulshada, loona baahan yahay inay u diyaar garoobaan siday u soo dooran lahaayeen dadka matalaya, taas oo ay garab socoto in hanaanka adeeg bixinta hoos loo dhaadhiciyo oo qof walba uu meesha uu joogo ku helo adeega dowladda. Waa mid saddexaad oo heerka dowladaha hoose iyo kawnsilka oo isagu ah midka bulshada toos u taabanaya, kaasoo macnihiisu uu yahay dadku inay iyagu dhistaan maamul iyagu ay leeyihiin, laga bilaabo maayarka, golaha ay leeyihiin ee deegaanka, laamaha kala duwan ee hay-adihii dowladdu ay ka shaqaynayeen ee bulshada ee shaqada qabanaya social service-ka leeyahay. Intaa macnahoodu wuxuu noqonayaa marka dadku ay gaaraan inay iyagu heerka hoose ee dowladnimadooda maamulaan, waa muhiim saddexda heer ee maamul wada shaqayntooda oo weliba uu yahay midka dowladaha hoose midka toos u taabanaya dadka. Way naga go'an tahay Jubbaland, waanan samayn doonaa guddida loo baahan yahay ee ka kooban wasaaradaha adeegga oo aan filaya ilaa 12 inay gaarayaan. Waan soo magacaabi doono xafiiskana loo cayimi doono cidda markaa ay la shaqaynayaan inaan barnaamijkaa sida ugu dhaqsaha badan u diyaarino hawshaana sida tahay aan u qabano. Madaxweynaha ayaa faray wasaaradda arrimaha gudaha iyo deeqbixiyaasha barnaamijkan fulinaya inay soo dhisaan golayaasha deegaanka oo lagu bilaabayo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gada oo hadda diyaar u ah, iyadoona lagu xujin doono degmooyinka kale si shacabku ay u soo doortaan dadka matalaya oo aan magacaabis ku imaan. Waxaan farayaa codsi iyo amar isku jira laamaha ay khusaysahay barnaamijka inay sida ugu dhaqsaha badan ay u fuliyaan hawshaana sida ugu dhaqsaha badan loo qabto. Waan uga mahadcelinayaa cid kasta oo barnaamijkan qayb ka ah, cid kasta oo barnaamijkaas qayb ka ah oo hay-adaha laamaha kala duwan ee UN-ta iyo cid walba. Waxaan uga mahadcelinayaa barnaamijkaas sida ay doonayaan inay dalkan wax uga qabtaan. Munna Cabdiraxmaan, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.